khilaafkan iminka somaliland ka jira waa kan aan weli saldhigan baarlamaankiina waa loo celiyey baarlamaanka waxaa loogu celiyey inay ka gutaan waajibaad sharci ah oo iyaga siinaya fursado baarlamaanka laftiisiina markii hore khilaafkay ka mid ahaaye oo xeerarkan laysku haystay ururada furitaankooda iyo hawshoodu iyagay soo martay kadibna waa kuwi maxkamadda xildhibaano fara badan oo kamid oo dhowr iyo afartani tagey meesha iminkana way qaybsan yihin mucaarad muxaafid iyo uurada bay ku kala jiraan sidee xal looga raadin karaa golo isaga laftiisi qaybsan oo aan wax ku midaysnayn oo tala soo jeedintii la siiyeyna layidhi idinku ka soo tala bixiya arrimaha dee siday noqonaysaa waajibaadkiina ka guta xalkii siduu ku dhammaan kara marka gudoomiyaha barlamanka intaa weydiin barlamaankana xubinka bay waxay isku haystaanna warkooda bahayo waxaan sheegayaa aragtidaadi go-aamadii loo celiyo cid kale oo iyada lafteeda khilaaf kasii dhexeeyo iyagu yidhaahdaan ma qaadi karayno ama waanu qaadi karaynaa ama waanu iyagy taagtaa in loo celiyo lakin a waa a asal waxa ah cidda arinkan soo afjari kartaa in ay tahay marjiciyad labada darafiba ay isla ogol yihiin oo isla qaataan door noocia yeelanayaan culimada dhaqanka guurtida ganacsatada odayaasha dhalinyarada aqoon yahanka markay xaaladdan somalilan imka sidan tahay o markii saddexaad ay marayso horta culamada iyo mashaayikhda door weyn waa saaran yahay doorka saaranna waa wacyigelin waa wacdi waa tusaaleyn waa hoga tusaaleyn waa bulshadii ay u dhaadhacaan dadkiio colaadda la afuufaya ee reeraha ah ee la isku dirayo dadkii inay taa ku dhexdhacaan y ummadoodii dadka dad walaale inay yihiin ay u sheegaan birina laga heshiin doono khilaafkan siyaasiga ah birina in laga heshiin doono wartakaas waa saaraya tujaarteenna iyo odayaasheennu daweyn kusoo canomaalnayo intaaba wixii khilaaf imanayey way gelayeeno waanay dhammeyn jireen ina arrinkoodii mt ay wadaan hal waxna waa laga rabaa in yuriida islaaxan yuwaffiq illaahu baynahuma ciddan dhexdhexaadinaysana ina ilaahay uga baqdaa laga rabaa ay lilaahi ka tahay y dooneysa arrinkan arin soo afjarno inu mtinuu noqdo waa looga baahan yahay iyo barheedh iiyo hagrasho la'aan inay bareedaana wa mtwaa loo baahan yahay markaa aniga waxaa culeyska faraha badan igu hayaa waxaa weeye xanuunka iyo nahalka ku harhaya dadka taasaa kun jeer igala muhiimsan afartan nin ee siyaasiyiinta ah markaa dadkaasi inaanay isaseegin oo aanay fadhiyada ku kala dhaqaaqin oo aanay uurkooda iyo calooshooda xumo aanu kala dhex gelin taasaa kun jeer igala muhiimsana mujtamacaigala weyn afarta nia damaca siyaasiga marka in mujtamacii culamadii laga kaxaysto oo odayaahii laga kaxaysto oo colaad la dhexgeliyo oo iyagii loo kala sheekeeyo culammaduna ay ku daawadaan wa arinkaas inuyaa gaabis inuu yahay dadkeenni iyo ummadeenni midnimadooda iyo walaalnimadooda kun jeer ka muhiimsan meedyaduna doorka a aada kart meeyaduna doorka ay qaadan kartaa waxa weyaan dadka ina isku tuso isku hayso walaalnimadooda iyo inta ay ku heshiisan yihiinoo ka badan inta isku khilaafsan yihiin in la buunbuuniyo dadkina laisku keenoo la wada hadashiiyo dadka isku haynta dadka ka kursiga maanta joogaa beri waa tegi ka soo socdaa wuu imano wuu tegi waa ashkhaas fara ku tiris ah laakiin yaa hadaya ummadana hadaysa iyo dadkan wada joogooda ayaa hadhaya waxa macnane lagu wada jooga dadka macna lagu yahay dadku haday isseegaan oy kala dhaقaaqaan afartanin oo britol is heshiiyey arunkoodu baa yaryahaya tahay d s-al aa doonayaa n inaan id saal haysa